كنترولين معناها وحاوية وحال يري نوين او هذا الكردعي وقد غرف كردعي لكن وحا ارن ليابا ونيو اروع ليابا هاي داد كانوا انا يسيدان هان جيران يا ان وح اي جيران كالي او انا دوغين ومدن وشريف يا شيخ دوق يا دون عاما يا علمو صدوه يا قبض isku hal accent isticmaalay halkaas accentina uu yahay wax aan maskaxda bini'aadamka gali karin waxyaalaha ay ku hadlayaan waxa ka mid ah dulbahante waa chilib harti waa saciid harti hartina waa toddoba chilib toddoba oday weeye ilmo harti todobada oday ee ilmo harti waxa la aan walaalo ah absame dalashahan markii la sii yiraahdana dalashadu 199 waa hooyada labada nin ee walaalaha atiinka hooyadu aan walaalka dhabta ay aad leedahay way hooyadu mid ka idin wada dhashay dalashahan markii la yiraahdana nimanka la yidhaahdo dhulbaanta iyo ogaadeen waa isku hooyo ogaadeenna ilma waa ninka ugu yaraa dhalasho ahaan marka la yidhaahdo ilma kablalah ninka ugu yaraa weeye arrinta aan la yaabanahay aan dadkan kada iyo doorka la leeyahay anugu aan kula yaabanahay maskaxdayda qaadan laha waxaa weeye naftaada haddii aad been u sheegto hawadaada hadday been kuu sheegto dantaada run kuu sheegtay soomaalidu dhahdaa idoor wuxuu ku wareersan yahay oo afkiisa ka dhammaan la kooda siyaasiga iyo sheekhooda iyo culimadooda dhulbahantow taarood lamaydaan dhalanin taarood ma tihidin erinagaas ku qala ah dad hadhow idinka tegi doonayaana idin waalin annagaa idin leh meeshan ingiriis baa na siiyey somalilan baa tihin laascaana waa qabsanaynaa haddii dad damiirle oo innaba wax kala garanhayo sida bini aadamka uu u fikiro waxaan ka hadlaynaa bini aadamka caqliga ilaahay siiyey iyo doorku uu yahay idoor wuxuu degaa berbera iyo hargeysaan gobolka togdheer oo burca oo qayb ka mida iyo wuxuu degaa hargeysa waa saddex gobol soomaaliyadii hortahayd marka la yidhaahdo waa 18 gobol 18 gobol ee soomaaliya sagaal idoorka iyo urur soomaali iyo kulligood iyo macaawiyooda isku dar 18 gobol ee soomaaliya sagaal ka mida daarood baa dega bal dhibaatada jirtaan kuu sheegay dadkan kadu inay dhakhaatiir u baahan yihiin oo weliba dhimarka babaleshinahaan haddii la yidhaahdana dadka soo baxay naydhigi wixii ka dambeeya afka inay laandheero ku noqdaan ama ay dhul ay degaan ay sheegtaan ama annagaa sidan ay dhahaan marka laga reebo anugu waxaan taagnahayba sade iyo absabo marka laga reebo oo saddexda gobol ee jubbooyinkana degaa gobolka galguduudna qayb ka degaa labadaa marka laga reebo anugu waxaan leeyahay daaroodka kale ee soo hadhay baa soomaali oo dhan ka badan ee soomaaliyeedu horta ahayd markaan ka hadlayna hadda ugu weeye ka soo gudub NFD markii la yidhaahdo saddex gobol babaleshin ahaan 4 million iyo bad baa lagu qiyaasaa dadka NFD degan 3 million waxaa la qiyaasaa inuu dadkan daaroodka ah u yahay 11 gobol ee ogaadeen 11 gobol ee gobolka ogaadeen uu ka kooban yahay ogaadeen haddii la yidhaahdana waa 8
أبسمها هدي اللي يلهذنا واسا قال صدح دقمو أو كلا دير أو قبل هذا كلاي كليين خرر دهان قبل كأوغا دير مركا اللي يلهذن نول كدارات كؤود دقو وحكوين يهي دولة دي الصومالية نول كأي لهذا ما بلشين هان مام كتشو غرافيك ود ويدين كرتان دادهانا صوماليا وحا لوغ ياسا دادك دقن لغية توماليا وحاين قاسا تركوب كيتوبيا يسوق بسيد ودتك ويري بكد جيسي إن إنا يعنى الصومالي ذا يضع ودتك غبت أي منورتي كد جيسي تركوب كيتوبيا يسوق بسي سيدات مليون يبر بكد كتير لكن والله بيا تمن مليون يبر دات كرول كاد دجا برسنتج كا سعاشن إيه سد على دقمة قبل كاسكو كومي هاي سيداتن إيه لبو واتارود بل إلى فيري عضو ودتك كذا إن أي وحى عبان أي نوع شجعه نواد شعلان لهين. ده كان نوع عاصة صدق قبل. وده قالوا هذا قبل كأوجادين يواجه على مركز الصور دافو إيو. قبل كسول يسناجي عين يكحريهين. إيه دارود إن ويسقح وكدجو. يدور كبيان بين نفط دوش شجعه وحيد هان. أنت أسودك ما قادرني. أنت أسودك ما دارود كقبصني. أدوين عيلك اللي يده هذا المقال هذا برعكر كذا أنا قا أباي أنا كان حاضر كا الله ونحرستي النول وقادم رد قادم نجيل كورة بيه بيوري تاريخ ده مركان كله بنا مرد عضي يدور يوقادين دقال انت وذا قلين نولا قصو قاري يوقادين او يدور انتو كقاري او نول دقي ما اينا دعين waxay garan la ayihiin oo waxan ay ino la hor fadhiyaan maanta ay wax ay ku dhaqmahayaan ee ay yacnaha aaminsan yihiin dadku wuu socdaa environment-iga ama cimilada dadku geesna uu ka yimaadaa geesna wuu socdaa daarood waxaa la dhahaa wuxuu ka soo degay xeebaha xeebuhu ka soo degay daarood doombiro dirbu ku soo degay guursaday baa la yidhi dirbu ku soo degay baa la yidhi xageebu daarood meesha uu ku soo degay xagee ahayd xagee bay degi jireen nimankan iyo doorka ee hadda faarahay ee dhulba qabsanayre xagee ahaayeen buur bay ku oodnaayeen dii haaraha dhekadooday saarayeen dhulka haddaad u soo degtaanna idinkaa mas-uulkaa la dhihi jiray dadku wuu sii socdaa dadka absamo la yidhaahdo ama xukuumada la yidhaahdo ama daarood la yidhaahdo waxaa loo socdaa xagga ay degan yihiin hadda sana walba dhul bay qabsadaan oo ma dhul laga sii qabsadaa dadku wuu sii socdaa dhulka waa idinka qabsana ay leeyihiin hargeysa iyo burci iyo hadda maxaa ka baxa shimbirihii baa ku noolaan la iyagiina haddii xoolihiina laga joojiyo gobolka soon iyo saraag iyo cayn xaggan ogaadan yeela laga xidhay saacada uma noolaan karaan guy madhan hadduu malkuma soo qada muxuu ka qaadayaa waxba maxaa ka faa'iidi lahayn haddaanu joogno maanta anytime oo u baahan la dakada barbaro un baa faa'iido un baa ku dhulkiina ku jirta taana waa qabsan kara wax saacad qaadan kara ma dhul baanti iyo arti baa qabsan kara absami iyo kuumada qabsan kara waa macno ay sameeyaysa ma jiro taana halka ay dhig waxaan dhageystay jawaabna inaan sii aan rabaa baan dhawd waxaan arkay nin yidhi 23 sana jiraa waydur waa la wareysanayaa social media yarkaas aad buu socday yarka waxaa la yidhi diinta ma taqaana quraanka waxa ma ka taqaana maay buu yidhi waa 23 jir waxaa la yidhi ma tukataa maay buu wali ma tukanin waxaa la yidhi salaada maxaad tukan weyday wuxuu yidhi quraanka ma aqaan waxaa la yidhi sabab wuxuu yidhi wali lama geynin ma la helayaa qof soomaali ah oo adduunka kale ku nool oo saaka weligii aan la geynin diin islaam oo salaada wax lagu tukado aan aqoon ilmaha shayra dhaho waa diin la'aantay doorka waxaa dhagaystay nin wajigu madoobaaday oo calaamadii islaamka iyo salaada astaanteeda ay ka muuqato ninkaasi wuxuu la hadlayaa dhulbahante bal ila dhegaysta qodobada uu ku hadlay wuxuu yidhi saddex qodob
قلبانتا او هدان ان هاي دور سوك رشا استحاق بولي هاي دقال بانو قو آنسان لو لسكو او غادي بيوري ان الحوك اللي دو قو عيستو يعنو قو آن غادني بل هذا الكاياد ان دقيستا ارين تاسو وحي كوب باقان كرتاب ويوري سادح قضب كو محابيستا آل هاي ستان بلا شروط ان ادكسي ديسان هالنين ايادو راكم مغرين بل دقيسو هذا الكيادو دقيسو دوحا بغلي سغاشن باتين ان اشير غريسان لأد بانو تعلان لها دي فايف لا دير نبدي انو وحبا كمتشنو لابا بغل بان مر هيا فايف منت مركا انكو تشيرو بالكا كدو وايلو توري تاوزا قادا در بعاني ماش هذي فرفر دان نكيو بغل شرشار شير غري وحير محابيستا وين اتسي ديسان وحنكو الرين دلاها قد بدا او هالكا هاللي جوابتا aan seen hayaana qof daarooda oo aniga ahayna u jawaabi doona ma jiro waana la gaarsiin doona in kasto fikirka ay wada aaminsan yihiin taaqadaha inad uga turta way waxaan idin ka rabo wuxuu yiri inaad ka noqotaan sool iyo sanaag iyo cayn ila qodobada aanu dagaalamaynay ka mid tahay ee dagaalka lagu kalifahay ee ilembeen baad isu sheegtay inuu ma deganidini waa qodobka labaad wuxuu yiri gogol nabadeed oo bilaa shuruudo waa inaad dhigtaan ood raali gelin bixisaan inaad somalilandiin saddexda qodob buu ninkaasu sheegay markuu ugu yaryahay waa konton konton iyo dhow jir waa saddexda qodob buu yiri saddexda qodobba jawaab baan rabaa inaan ka bixiyo waxaan horeysiinayaa gobolka sool sanaag iyo cayn inaad ka noqotaan beesha caalamka ama adduunkan kale bini aadamka ku nool marka laga hadlayo wax ama wax la go'aaminayo ama waxa iyo waxa marka inaad samaysa waaya waajib kuga dhahdo ama dadku intay isqabtaan shuruudaha la keeno xamaas iyo israel way islaynayaan hadda shuruuday qolo walba keentay dagaalku waa lagu kala adkaan waaye waxay doonaan hadila laakiin israa'iil dagaalkaasu way tallaabo way dhaqaajin weyday waxayna ku khasbanaatay inay sheer la galo qodobadii ay maxaa xamaas keensatay 10,000 oo maxaabiisa oo falastiiniyeena ma waxaa lagu sii deynayaa 382 qof oo israa'iiliyeena calaa shaksi bilaa shuruud inta aad haysaan oo sii daysaan iyo intaan hayno oo sii dayno maxaa keenay If you have a power, you're gonna go. Decision makers. Haddii aad awood leedahay waxaad noqonaysaa dadka wax go'aamiya. Waxaad dadka ay talada ka go'do. Dadka aan hadalkooda la daawan marin. Nin kale sool iyo sanaag iyo cayn waa inaad ka laabataan. Marka aad hadalka leedahay, waxa fiicnaan lahayd adiga awooddaadana inaad ogtahay. Waxa fiicnaan lahayd cidda aad u go'aaminayso cidda ay tahayna inaad ogtahay labadaasuba macnay kuu samayn lahaayeen haddii bahashu igu sawiriyo magarafoonkii markii marfashka la joogo la soo qabsanhaya ay tahay anugu taa kama jawaabi karo bikaws ninkeedina mayi dadkeedina mayi taasaan kaalahay sool iyo sanaag iyo cayna daarood baa leh iyagaana ku dhaqlaynaya weliba harti baa leh taa intaasa jawaabteeda ka dhahayaa because wax badan oo la sii sharxa ama la galo oo macna uu ku jiro xigmada ma jiro nin qayilay iska mirqaamay afka kala taagay reer af kala haya ka dhashay intaasan u arkaya wuxuu yidhi maxaabiista bilaa shuruud waa in lagu sii daayo bilaa shuruud laba waa isuka qaban laadahay maxaabiista ha la ii sii daayo iyo anaga wax kuu go'aaminaya waxaan kuu sheegay bal isqabadsiin labada inay isqabtaan waan jeclaan lahaa maxaabiista horta dhibaad kuma aada keenin sadaqana ma aada keenin kuma aada keenin ee xabad baa lagaga qabsaday xabad weliba ay taariikhu ku baxday oo waxbaa baallahayga riyaacay
وحتى قفك ميل مره هي وحباب بالله هي يعني مركه اللي يراده وقرن هي بعي محابيس لو قبطي قبصو وحان لغيستي كوا بضن اولي محابيس تبا للاي محابيس تبا للاي قف يتوران وحبا لغا ويدينين قف لي افكار ايا وحبا لغا ويدينين قف مرفش فوقان وحبا لغا ويدينين waxaa laga yeelahayo hadii la kufsan hayo oo kufsi xalaal ah lagu sameeyo hadii xulu xubin xubin loo jarahayo hadii qiyaamahooda la shidahayo hadii iyagoo nool dab lagu ridahayo hadii curyaama laga dhigahayo hadii kuwa dhaawaca ah ee la idin keenahayo intaa midna dhisisho kooda waxba laga weydiinayo because araa qabsaday araa haysta araa u taliya tabartaadii baa la halka ku dhigtay maxabiista la taasan kaala yahay oo iyada waxa aad ku riyoonaysa xoog baan ku siidaynayaa xoog baan ku siidaynayaa maalinkii horeysa waxaad bilowdeen laaya annaga nooma tirsanaad bilowdeen maantana waxaad leedihiin maxabiistii xoog baan ku qabsanaynaa baad dhahdeen wixii aad dabada ka soo marteen iyo dagaalkii maalinkii dhoweynta waynu isogeyn yar waxaad ula jirsateen wax idin duubaan dhicine meelaha aad marteen cararkiinni iyo fadaladiina wiilashu markay soo duubahayeen ma libaax baa eryan hayay mise bini aadan baa eryan hayay baan isidhi wixii aad soo abaabulanayseen ee aad lahaydeen xoog baan ku sii daynaynaa saa ka soo ma soo afjarmin oo iyadiina mayna tabartiini maydaan arag haashib iska dheh maxaabiisha rag baa haya rag baa haya dagaalka rag baa ciidanka haya gubannimo iyo gunnimo labada in la kala qaatayna waa idiin sheegi 15 sano dadka aad afka u duubanaysay eed leynayseen maxaastooda eed caruurtadeeda leynayseen ee qaar iyaga idin ka mida oo dabaqoodhiyo ah horgal bay dhulbaanta u dhahaan anagu dabaqoodhi waan dhahnaa jaajusiinta annaga idinka horreyna iyo kuwa cadow la socda dabaqoodhi baa la dhahaa dhididhowr baa la dhahaa ma garatay waxyaalo magacyo badan bay leeyihiin annaga markaa dagaalamayna jabhada oralif ay dagaalamaysay xitaa ninkii nalaga qabto kii intuu khalkhalo warama hebel dabadii baa qaraxday baa la dhihi jiray marka jabhadu waxa isku afgaratay lahaa ayay ahaan jirtay waxaa la dhihi jiray dabadii baa qaraxday marka la yidhaahdo masirtii buu bixiyey weeye ma gudub bay u dilaacday mise dhar bay u dilaacday baa la dhihi jiray gudub bay u dilaacday haddii la yidhahdo waa ninka sirta jabada sheega dharar bay u dilaacday haddii la yidhahdana isaga keli ah naftiisa wixii wax ka sheega weeye dabaqoodhi baa la dhahaa oo dhididhowr baa la dhahaa magacyadaasaan anagu dhihi jirnay idinkuna horgal baa tidhaahdaan iyada oo ay kuwaasu idiin fududeeyeen baa 15 sano baad maxaasta leynayseen oo dafka usoo duubanaysan idinkaa isleynahaya jawaabtiiniinu noqotay haddii ay isleynahaya saaka ma islaayaan waata aad aragtay saad aragtay loogu damaashadaya caalamka oo dhan dalxiis looga imanaya ee goojacadda igaarsiiya laleeyahay ee sool iyo saraag iyo cayn dalxiisku sa isu daba dhacaya $4,000 ee dollar tikalka lagu imanaya waay loo leynayaa dadkaad 15 sanaad leynayseen oo dafka usoo duubanayseen maalinkay kaceen xabad baad ugu jawaabteen 9 biloodna madaafiic baad caruurtooda la dhacayseen inaad waalantihiin oo dhakhtar u baahan tihiin dhimarka ah idorow idor afka loo cawre afka lahaye inaad dhakhtar u baahan tihiin oo aad xoolo tihiin ood baahiyintaa la qalanhaya ee la raranhaya aad la midtihiin baan idiin sheegaya maanta qabsada buuqdharka in baa la gubay tuulaha la gubay bal inaadina gubee tihiin ood gund gund dhashay tihiin idorow 9 bilood ninkii aad caruurtiisa iyo maatidiisa tarabtarabka u leynayseen ee wada xabarwadeedka loo sameynaya eed madaafiicda iyo waxaad uruunaysan aad la dhacayseen eed 140,000 ee cuqaashi iyo waxgaradkii dadka aad leynayseen 15 sano waxaa la calahaya miyaad artay maya magaalaa nalaga gubay miyaad lahaydeen las caara oo caasimada hargeysada aad sheegataan ka dhaqaala badan oo ka baabaleeshin badan oo dadka jooga dadka jooga hargeysa u ka nasabsan yahay baad gubteen
20 kun oo gur aad guri aad burburiseen. Dhakayn baa la gooyay baa taagan tihiin meel tuulo oo xoog shalay la idinku furay. Oo waxaad ku faarayseen xoog ay idinku dhiseen. Saakar wadarkiisa buldooser in la geliyo oo geesta qishay laga maray. Inaad guntihiin idoor baan idin sheegay. Gogol nabadeed oo dhulbaanta uu idin fidanaya ma jirto. Maalmahan oo dhan mujaawalo iyo garaadada qayb ka mid ah Allah shan iyo nabad baan rabnaa inaad lahaydeen iyo sheekaad wadeen. Khaa'innimadiinnii Ilaahay caloosha waxa ku jira qofka bini aadamka waa ogyahay. Afka waxaad ka sheegayseen iyo warka waxa idinkaga jirana waa kala duwana. Xaggankadana habar jecle iyo waxaad ka abaabulayseen masaakiina dardar iyo calo soxaarkiiba ku dhagayo sakaraad oo aan qorigaba xitaa qaadi karin oo masaakiinood ururinayseen. Maantana waxaad intaas soo ururinayseenna waad soo qaadeen. Dagaalkan hadda socda yudan ugu jirtaa yaase waxa la isgaraynaya. Dhulbahanta dintiisu dagaalkii ku jirtaa. Laba qodob oo dantiisu ay ugu jirtaan idiin sheegaya. Saddex qodob oo dhulbahanta danta dagaalka kale ay maanta ugu jirtaan idiin sheegaya. Haddii aad nabadgelyo doonayso dagaal u diyaar garow, maamaha Ingiriis ahayd. Saddex qodob oo danta dagaalkan kale dhulbahanta dantiisa ay ku jirto, daaroonda dantiisu ay ku jirtaan sheegaya. Kow. Idoor nabad intu kugu yeelo codaad kuguma yeelo. Nabad haddaada la geelin dhulkana way bannaynaya waddan kale way ka tagayaan. Weligood yaa lohodba. Waa qodob. Labo. Dhulkii aad lahaydeen aan laydinka qabsaday baad qabsanaysaan waadna ka awood badantiin. Haddii ay idoor noqotana way ku wada jiraan dagaalka hadda ee. Daarood weynaa idin garab taagan oo maalin baabad soo raranaysaan idoor. Haddii ay habar jecelo noqotana laydinku iman mahayo. Waad ka adagtihiin Ilaahay bini aadamka si uga adag yahay baad uga adagtihiin. Because waxaan dareemayaa anigu taariikho hore habar jecla iyo ma arhaynin af xakama waan maqlay ninkii la guursaday waan maqlay sheekooyinka waan hayaa buurta inay saarayaan waan maqlay. Laakiin taariikhadaba iyo dagaalla idin dhex maray ma arhaynin. Dagaalkan kale wixii ka horreeyay laakiin hadda waan hayaa. Waxaa ii sii caddeeyey waxa idiin dhahay ayaa war jecla inaad ka adagtihiinna magarafoonka ay ku dhegan yihiin iyo qaylada ka yeedhaysay dhawaaqa ka yeedhaya iyo saxaarada soo dhaafay saxaarka xajisan layihiin. Okay, oo dhulkiinni baad qabsanaysaan. Kow, dhulkiinni oo qabsataan. Labo, habar jecla oo ilkaha ka siibtaan oo haarahoodii ku celisaan. Saddex, nabadgelyo aad heshaan oo idoorka heshaan. Saddexdaa faa'iido idin leeyahay. Daarood faa'iidadu u leeyahayna waxa weeye dagaalka laas caano oo lagaga guuleystay daarood waa daarood laga guuleystay oo siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika laga guuleystay. Taana aan ka gudbo. Gogol marka la dhigahayo oo daarood u dhigahayo ama dhulbaanta idiin dhigahayo ma jirta ninka dhulbaanta ee dhigara waa fulay anaa idin leh. Gogol ninka u dhiga habar jecla ilaa ay kabaha madaxa ku soo qaado oo iyaga oo yaacahay oo kabaha madaxa ku wada ay yimaadaan oo baryootabahay oo abtiga wada haya. Qodobka afraad ee ku darahaya dagaalkaas uu dhulbaanta ugu yahay nabad inta idoor nabad iyo colaadda wadda colaadda ku fiicaya. Oo gogol nabadeed oo idoor lagu dhigo oo daarad ku dhigo ama dhulbaanta ku dhigo. Iska ilow. Dhulbaanta hal baan idin leeyahay. Dadka sokeeyaha iyo shacabku yeena dagaalamin, which is good idea. Marxaladu kurbo meel bay maraysaa. Waxaa fiican hadalka barta uu taagan yahay in loogu tago. Hadalku barta uu taagan yahay in loogu tago
oo realistic aad noqotaan oo barta ay marxaladu marayso iyo turbku barta uu marahay dheeshiisa inaad ka dheeshaan waa muhiim aan kala qaado hadalkayga qodobeeyo idinku waxaad maraysaan Soomaaliland nima la yiraahdaan la dagaalamaynay Soomaaliland waan ka adkaanay habar jecelo inagoo daris baynu nahay inaad dagaalamin laakiin arrintu halka ma joogto This is the reality. Dagihina fura. This is the reality. Idoor siqiriya kibir dagaalka uu ku wada jiraa. Hadalkaasu qub maskaxdiina waa inuu dhaho. Habar jecelana waxaa idin leenahay 180 ee dagaalka wada yaga lahaayeen. Magaalada markii hore dadka dabar jibiska ku leenahay ee qabiilka ku aarsan hayay ee dawlad Soomaaliland la yiraahdo inay ku aarsadaan rabay iyaga way waxaad ka garanaysaa media hadda waxay la taageeray dawladdi Soomaaliya dadka ugu leeyahay dhulbaanta ay ahaayeen ee xukumay daarood kale oo dhalay ma jirin Soomaali kale oo dhalaysa ma jirin dawladdi Soomaaliya maadaama oo ay tirsan hayaan oo leeyahay daarood baan ugu leeyahay dhulbaanta ugu leeyahay dawladda Soomaaliya la yiraahdo in la idin ku laayo yahay barjaal uga arkayda qaatay waxa idin leenahay inay iyaga ahaayeen qodobka labaad maalinkii aad ka saarteen ee jabiseen labay go'aan ku gaadhay habar jeclo maxaa bistanadii waa soo furanaynaa iyo dhulbaanta waan ka aarsanaynaa labada ay taagayhi waa labada adna waxaa taagan tahay daris bacaana ku wada noolaano which is waa too far waa different cases ninku hadduu yaado waa soo aarsanaya waa inaad iska celiso ninku haddii uu ku dilaayay oo asaga ninka ku dilaayay uu yahayna waa inaad xaruujiso oo xaqiiqda uu kursiga soo fadhiisto labadaa qodob haddii ayna dhicin dagaalka you failure dhulbaanta barta habar jecelo ay taagan tahay saaka wax dagaalka loo geliya habar jecelo idinka hadda lasoo geliya baad aaminsantihiin laakiin habar jecelo marka horena dagaalka iyagaa fudhiga oo ah iyagaana waday waxaan ayaa wiik dagaalku markuu socday muuse inuu ka baxay inuu damcay oo ay habar jecla diiday iyagoo ogaada kanada ay galeen iyagoo ku xisaabtaday ee dhulka dhulbaanta inay qaataan iyagoo qaybsaday magaalada laascaaro oo habar jecla in la dejiyo gaankoodu ahaa arrintu way ka weyntaha barta aad maraysa dhulbaanta garaadada khaasatan daaqadaha looga tuuro barta ay idiin maraysa arrintu way ka weyntahay soomaalida maxaa la yidhi neef geela ninkaad ka rabtana neef loo la weydiisaa arintu barta aad ka raadinaysaan ma aha waxaan filayaa inaad ila dareensantihiin wax garadkiina arintu barta aad taagantihiin inayna ahayn two options baa meesha taala ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dulmiga waxa la yidhahdo kaga hadlay qofku marka uu wax dulmiyo cirdigaaga iyo maalkaaga iyo sharaftaada qofka hadduu kugu soo weeraro waxaa waajib ah in aad iska celiso adiga oo shiida isaguna uu yahay daalim gaal ah oo daalim cadow ah oo ku xadgudbay cirdigaaga iyo sharaftaadii oo daalim ku socday oo dhiggiisu ku banaayay diinta sheegaysa mar walba waxaad la taagantihin garaadada mar walba waxaad la taagantihin anagu dulmi ma rabna halka hala istaago waxaan rabaa sheekh iyo soo jawaaba culimo sheekh welina waa joogaa waa sheekh aan aad u jeclay laascaano sheekh laascaano qof dulmi oo adiga dhiciir digaaga iyo sharaftaada ku soo duulay oo daalibo adiga ku soo doontay inaad iska celino odadinin diinta sheegaysa iyo sheega may dil baa dhihi intaad seexato maya diinta islaamku waa nasteexa dee ina nafsa binafsi walcaynu bilcayni walanfu intaas oo dhan markii la sheego qofku wuxuu ku sameeyay inaad ku samayso haddana ilaahay wuxuu leeyahay inallaha maca saabiriina mucooda ilaahay wuxuu yahay kuwa samra which is good inaad sabirto laakiin sabirku waa inuu yahay mid aan kugu soo laabanaynin oo qofki waxa marintuu dhacay kugu sameeyey u gudaaye laakiin qofki oo naftaadiiyo maalkaadi ku socda inallaha maca saabiriina ma noqon kartaa maya ma noqon kartid dee waa inaad naftaada difaacdo waa inaad macaastaada iyo cirdigaaga iyo caarkaaga waa inaad difaacdo iyo sharaftaada iyo hawda gurigaaga waxaan dareemayaa beerjilaac badan
garaadada hal baan ku codsanaynaa hal baan ku codsanaynaa bikul ihtiram sharaf baan idin hayaa waan idin ixtiraamayaa odayaal adeeradayaatiin odayaal dhaqameed garaada ah oo dad mas'uul ka abaatiin ixtiraamka kuwa aad xukuntaan ay idinka mudan yihiin baad iga mudantiin fadlakum laba qodob waa inaad samaysaan aniga labada qodob aan kula hadlay karigey maaha dadka SSC iyo magaca D5 ee daaradoo dhan wax maskaxdooda ka guurahayo laba qodob waa inaad samaysaan kow dowlad baad doorateen dowladda aad doorateen wasiirey leedahay warfaafin bay leedahay iyagaa ka hadla hawsha iyagaa iska leh laba waa inaad idiin kala soconaataa madax dhaqameed waddada uu leeyahay iyo doorka uu leeyahay iyo dowlad waddada ay leedahay labadaas uu garaadada waa inaad kala soconaata dowladdantada aad tafta haysataan eed ku dhegan tihiin eed magarofoonka ku dhegan tihiin fasaxa ha fashilinina ninka firdhiya ee loo magacaabay dowladdiisa faraha uga qaada maamul iyo qabiil isu tegay baa dagaalamahaya shacda siday u dhigaan baa loola dhigahaya maamul baa la dagaalamahaya maamulaasa si la yidhaahda iyo labadaasa ishaya maamul iyo door la yidhaahda iyo maamul la yidhaahdo SNM iyo SSC baa ishaya oo laba maamul oo soomaaliya ka mid ah baasha dhanka aad haysataa joojiya joojiya anigu waxaan ogahay dadka SSC waxa ka guuxayaan ogahay daarood waxa ka guuxayaan ogahay waana arrin shaqsi walba oo damiir ilaahay siiyey uu arka weeye annagaa idiin sheegayna dhib badan maadaama ood soo marteen idinka dhexdiinna maadaama oo cadow badan idinka dhex shaqeeyey idinka laftirkiinu hadalkay soo bareeri kartaan waxbaad soo qaranaysaan laakiin annagaa idiin sheegayna annagaa bannaanka ciyaarta ka daawanayna annagaan cidda u joojinaynin annagoo idin ixtiraamayna oon xumuun iyo xumaan idin quurin haddana khaladka jira waa inaanu sheegno dowladdantada iyo magarafoonkana aad ku dhegan tihiin joojiya haddii dhiin lala gelaayo somalilan idoonland iyo waxooda iswataa haddii dhiin lala gelaayo maamul SSC la yidhaahdo yay la dhiil garanayaan hays idin soo qabto marjaca loo noqonayaa tiine ha idin magacaabo odayaashii sibaa tiine madaxweynaha loo doortay meesha waa inu idin magacaabo ood meesha idiin dara idinku laakiin 24 saac ma waxaana qabtay ilaahay baan idinku dhaariyey maalin walba xabaal inaad aasaysaan oo dhaawaca aad dhahaysaan maalin walbana aad idoor taleefonka ugu jirtaan oo laydinla hadlo oo adiga caloosha weyne dibirada weyn ee buur madow la yidhaahda ina gumeedka ee tuugga ee khaayinka ee laba wajiinaha aad maalin walba laynka ugu jirtaan maya qabataa maya marinadaina qabataa maya wiilasha dhimanhayaa dagaalka ku jira awrtu markay isdagaalanta anigu geelana waan aqaanaa e ritigiinna adiga oo la jooga ritiga kale oo ninkii laha uuna la joogin marka ay isqabtaan waa loo afceliya afceli waxa la yidhahdaa jira qabashada inuu ritigu qabtaa loo diidaa wiilasha waa ka aragiina ha u afcelinina haba ha dilina wiilasha dhulbaanta wiilasha iidoor waa ka adag yihiin wiilasha harti wiilasha iidoor waa ka adag yihiin fadlakum wiilasha ha u afcelinina maslaxo haddii laydinka baahaya iyo nabad hadalkiinu waxa weeye haddii laydin soo waco maamul baanu leenahay maamulkiinu hala dhiilgaraya maamulka iyadaa iman doontaa hashu marka ay rinto sidkeedu marka uu gaadho subaxa ugu dambeeya fooshu marka ay qabatay ilmaha way soo turtaa baxajinayso soo maa ha waqti bay leedahay not this time waqtigeedii ma aha waqtigeedii aad
يلو بقلال غيري يا دبشا اي طريقه داسنتهي اد اي دون لي كوغو جير لهيد تو اوبشنز ولادي لو بحاو دحيه نبدا وقتيه يلانيسا انا ودكان كلام ما قانون يدو غادانا انا دكان كذا غرادد اي كدق مايان ايغو ميدكودي ورش دلالن هي اي نما كلا خيرن هيا انا رو ميدان غرانيا ما وعلا مالك اي تيماتو ولد وعلاد نبدا وا نبدا labada wax u dhayaan uma garanayo araba la idinka qaatay wax walba oo rag lugu sameeyo yaa idinka yimhaasin yaa urtin lugu sameeyo ila ulagaato waa wad ila dhiftara waa wad ila tagalantara waa wad ila laakiin maale walba shiqiire kibir maqab ma jirbo iidoro kama qadayalka jira maanta maya odaga allah la isbaha dhaysa marka baa dhaysa inta allah hada shay oo naba baan u soconaad oo tiri baabuq dhalarkayn idinka jooga baa la soo weeraray oo saad dafir jaal idinka soo weeraray wiil baa u jeedada dagaalka xogtaan hayaa musabbiix baa marka bixiye adeer oo calool jiraa inaga daaya bil isxaarakum ma aha waqtigeedii waqtigeedii ma aha aad maslaxa gali lahaydeen ee allah dilay ee rigi doora ma maamul baajira maamulka ku xidha wixii loo baado maamulka soo la dhil garay si diblomaasiyada iyo dawladnimada loo wada hadlo ha fashilinna dawladda waa garaadada bikul ixtiraam intaas aan ilaahay taan ka gudbo qodob baa sheegaya maanta qodob aad muhiim waa markaan idin dhaho iidoorku waa waalan yahay aqal ma laha dad baa igu qabsanaya arinta ay iga hortago waan qodobaynaya saaka soomaatagno habar jiclaano dagaalamaysa oo wixii Soomaaliland la oran jiray daaqada kaba bixin alxamdulillaahi rabbil aalamiin soddon sano baa la fal watay soddon sano baa la fatanka lagu watay daarad baan la daarad basidan la leeyahay haddii rag ogow dhiigga daaradnimadana waa ku jiray maxamed siyaad barraha maali walba tunka lagu wato iyo daaroodna wax la uruunayo rag uu hayo weeye godobtuna waa wiish daarad baan la dilay soddon sanaad la fuwadatay soomaaha next henry year islafaad wadan doontaan ku bishaaraysa iidoorow عقدت أذيك كل شيء عيل أذو دنتي رول أذون هينين دات أذون هينين دات ما هيو داتنا ما هيو دمنا يوفي يو إسلام تنتري وكالاتا سد هذا سكود حلسيني سد غالكم قراتا بحاد البيرماني دويد راجع السحاق وحاو وحكا قرانو ساكاتكو هذا الشين reer hebel baan nahay saaka soomaalidiinna saa laba qabiil inaan wada hadalla hadda waxaan wax ka garanaa aad ku hadashin erega ay door ma garanayo de garashadiisu waa yartahay laakiin erega ninkii caqli leh waa garanaya macnaha wixii Soomaaliland iyo British Protectorate iyo xadkii baanu soo xidhnay ahaa soo meesha kama bixbeed macnuhu waa hadalka xaqiiqdiisa saaka qabiil idoo la yiraahdo oo habar jeclaa dagaal ku jirta midiyaha kale oo kuwoodii dawladda ahaana si qiriya kibiirinka isaga wada socda soo arintii ma taagna bartii aan ku tegay bartii aan ugu talagalay waa taagantahay saaka wax Soomaalila la yidhaha saaka soo daaqada kama bixin haa which is first successful oo guul ah oo ssc ay gaadhay qabiil idoor la yiraahdo oo saaka qabiil dhulbaante la yiraahdo oo weliba ssc uu ku dagaalamahaya la gorgortamaya soomaalina shalayna waxaa la idin lahaa dhulkanaga nooga taga soomaalilantiina haysta annagu idinkuma haysano warna daaya waa la idin abhinaya maantana maxay maraysaa qabiil idoor la yiraahdo iyo qabiil dhulbaante la yiraahdo baan ku wada hadlaynaa yes of course
وياها دونك يا تاريخ ذا كاوين وحالله ورد وحالله وكي شغفك ويا رجاه ساكا وحن نسلق رسالنا هو سقير يا كبير ومضى الصوماليات إيه انت قرن نبضى الصوماليات شعال إيه ضدك الصومالي نبضى يكون انتاي وح الصومالي لا إله إلا هيرو لتشيني قبيل يدول إلا دو ساكا دقال كتيرا أو كنا واقع يا قبيل دارو دي إلا دولت كلا تشيرا أو ولو دارو دون دقال كتيرنا قبيل ربانت اللي إلا دو سلامات من كل أنفات سلام قال يا وقاذا يكتب دي فايفا بردين وضع